waxaan u mahadcelinaya ilaahay inaa abuurtay een bacda allah waxaan u mahadcelinaya dadkii ka soo shaqeeyay soo qaban qaabiyay xafladan quruxda badan een oo lagu taageerayo barnaamijka qof iyo cod een odayaashii deegaanka ama gobolka karka dad degmaan lagu tijaabiyay mar labaadkii dadkii baa la diwaan geliyay mar saddexaadkiina waxa weeye waa la codeeyay si habsami oo sharaf leh ee gobolada Puntland oo dhan uga dhacday markii laga reebo gobolka Nugaal iyo laba degmo oo labeen ku xeeran een iyaduna xaalada farsamo iyo een caqabado jiray awgood een waxa maanta la joogaa doorashadii madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa iyo baarlamaanka een waxa la rabaa barnaamijkan hadda qof iyo cod maalintii dawladda Puntland la dhisay 98-dii waxa weeye dastuurka waxa loogu qoray saddexda sano oo dawladdu fariisaneyso markay dhamaato in qof iyo cod loo gudbo een maanta oo 24 sano kadib uu hirgeliyay Saciid Cabdullaahi Deni iyo dawladdiisu waxa weeye oo intaasoo degmo lagu qabtay dalka oo dhan ay maalinka wada dhacday ilaah baa idinku dhaarshay 800 iyo dheeraad ama dhowr kun oo qof oo xildhibaano ahba soo baxay hal maalin ma lixdan iyo lix xubnood iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa lixdan iyo siddeed xubnood madaxweynaha iyo ay ku jiraan ku-xigeenku miyay inakaga badan kartaa hal saac ama laba saacadood waxa weeye inakagama badan karto haddii ilaahayna waa la kaashanayna waxaan marka baaq halkan uga dirayaa shacabweynaha Puntland meel kasta uu joogay gobol kasta oo Puntland uu joogo in ay u diyaar garoobaan oo taageeraan barnaamijka qof iyo cod si buuxda isagay cadaalad ku helayaan isagay qofkii siyaasadda ka maqan iskaga arki karaan een cid kasta oo han siyaasadeed leh waxaan leeyahay war shacabkaaga aamin oo lixdan iyo lix xildhibaan oo la gadan karo oo beeluhu ku kala tagaan inta aad wax ka qolaaliyeyso iska daa oo shacabkaaga Puntland oo dhowrka milyana ka waayameysa 400,000 qof oo ku taageera qofkii wax isku haya halka ha iska xaadiriyo baan ugu baaqayaa een dadka ka soo horjeeda qof iyo cod een waxaan kaloo sheegayaa een qof kasta oo een dadku maaha maxamuud saleeban kaliya maaha dadku waxa weeye waa la badan yahay qabaailku waa badan yahay hartiyaashu waa badan yahay maaha inaan ku warwareegno tare iyo taraanu leenahay maanta taayadii waxa la rabaa qofku inuu isaguna wax qaato dadkana wax u ogolaado waxa la rabaa qof iyo cod waxaa ku soo bixi kara dad aan ahayn maxamuud saleeban 24 sano dalka la hoggaaminayay maxamuud saleeban haddaynu nahay oo waxa lagu hoggaaminayay nidaam 4.5 ah nidaamkaas waxaa ka qurux badan oo ka sharaf badan billaahi calaykum inaanu shacabkeena wax u ogolaano oo cid kasta oo ku soo bixi karta jagada madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa inaanu u ogolaano fursad siino sidaas baa garanaysaa bini'aadanku wax ku wadaaga laakiin anaa wax walba leh anaa taraha leh waxaa ka habboon in aad ummadda wax u ogolaato waxaa ka habboon in aad qanac leedahay oo aad qanacdid waxaa ka habboon intaa qori wax ku doonayso inaa cod wax ku doonto iyo qowlka ma garanaysaa bini'aadanka iyo shacabka codkoodaad wax ku doonto oo aamintid dadnimadaada iyo qadarta rabbi intaasaan ku soo gabagabaynayaa asalaamu calaykum adeeg mareeg swiba account ee bangiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay